maanta halkan waxaan joogaa dadaab waxaan joogaa harada loo aqaano dhagaxley banaankeeda meeshan waxaan u imaanay aniga oo la socdo ninka u weyn United Nations qaybta maaragtay gargaarta ee loo aqaano UNHCR ninka u weyn adduunka oo loo aqaano High Commissioner-ga ayaan la imaaday waxaan halkan aan u imaanay inaan bal ka soo wardoonno dadka hadda soo gelahayo hadda xagga Soomaaliya laga soo gelahayo oo soo qaxay oo ka soo qaxay xaggaas ayagoo ka soo qaxay ama abaara qabsaday ama culasho kale oo qabsadeen iyo amni darro iyo maaragtay waxyaabo kale marka waxaan halkan ku aragnay qoysas baan la kulanay waa kuwaas io daba taagan waa arkaysiin oo gaashayna taagan weeyaan dad badan baa soo galay ilaa iyo 10,000 qadar baa la sheegahayaa marka annaga hadda doorkeenna haddaan ahay countigii dadkan walaalaha ay imaadeen horta mas-uuliyiinta waa la ka leeyahay hadda culayska hore annaguna ugu dhacayaa marka annata hadda waajibkana saaran dadkeenna dadkan imaaday waa walaalaheen weeyaan waa dadkeenna waa dad masaakiin oo rayid ah oo soo qaxay bal wixii aan u qaban karno unbaan ka hadlaynay aniga iyo maanta ninka UN-ka u weyn annagoo doonayna inaan la kaashanno dowladda dhexe national government-ga in culayshaha jira la qaado oo dadkan inta la kari karo maaragtay wixii sax ku soo galay oo qaxootinimo sax ku soo galay maaragtay in la soo dhaweeyo oo muxuu ahaa loo fududeeyo hawsha loo fududeeyo marka insha allah howlahaas isku soo qaadnay qoysaska waa arrin waa la sheekaysanay ilaa idinkii waxaan rajaynaa sidii ugu dhow tahay in aan loo fududeeyo ayaan rajaynaa biillahi tacaala gafal nadiif xagee maraysaa arrintii in dib loo furayfato maadaama aad gafalnay tahay arrintaasna ay dowladda qusayso waan annaga E42 haddaan nahay countiga county ahaan in E42 la furo raalli baan ka nahay waana ogolaanay waxba kama qabno maxaa yeelay horeba ayaga qaxooti baa lagu talagalay facilitieska ka dhistaana weli way ka dhisan yihiin inay dadka hadda soo cusub soo galay in meesha maarata lagu soo dhaweeyo waxba kama qabno laakiin waxaa iska jira dowladda dhexana ayadana oo national government-ga oo xagga security-ga u saabsanna waxay arrintaa wax bay ka dhihi rabaan in macnaha aan halka aan isla aragno oo aan maarata muwaafaqa wada helno ay u baahan tahay hadda hawsha xaggaasha jirta waxaan rajaynaa ayaga inay muwaafaqada ay soo degdegto oo si dhowba loo furo E42 ay rajaynayaan inshaa allah.